Guud ahaan shacabka magaalada Berbera ayaa saaka subaxnimadii hore isugu soo dareereeyay tukashada salaada ee Ciid al-Fitriga ayagoo dadkii ugu tirada badnaana ay ku tukadeen garoonka lagu tukado inta badan salaada Ciid ee dugsiga sare ee Bursade halkaas oo isugu yimaadeen kumanaan qof oo ku labisan dharka ay ugu talagaleen munaasabada Ciid iyagoo wajooda laga dheehanayo farxad aad u tiro badan iskuna salaamayeen dadku salaanta Ciid ee Ciid Mubaarak maca Ciidayn waxana tukashadaasi salaada Ciid kala soo qayb galay shacabka reer Berbera masuuliyadda gobolka Saaxiliga degmada Berbera culima awdiin sheekh salaabaa Saciid oo ahaa imaamkii tujinayay salaadaasi ciida ayaa shacabka halkaasi kala hadlay waxaanu ka dalbaday inay guud ahaan dadku iscafiyaan munaasabada Ciid al-Fitriga awgeed ilaahay baa inoo ilaaliyo waa arkaysaano xamar lagu gami maayo xamar maxaynu dalkeena u ilaalinayna maxaan u hadalhaynayna maxay culimadu u leedahay dalka la ilaaliyo dawladdu ilaalinaysa wasiiradu ilaalinayaan madaxweynuhu ilaalinaya wuxuu ilaalinaya waxa weeyaan ku soo koobaya walaalayaal waa dalka nabadgelyadeen iyo amnigeena ku socono aafaadka agteena ku socdona Allah inaga ilaaliyo kelmadaas waxaan u dirayaa fariin dhamaan gobolada Soomaaliland dadka dhalinyarada ee ka imanaya ee imanaya badda waxa leenahay xilligan waa xilli roobaad waa xilliyaad ay khatar u tahay badu walaalayaal waxaan leenahay dadka da'yartaa ee dhalinyarada ee ka imanaya gobolada Jamhuuriyadda Soomaaliland baddu wax way waa badoodii loo diidi maayo dalxiiska iyana badoodii maadaan laakiin xilli roobaadka baddu way kacsan tahay khatar badan bay leedahay xitaa cidda imanaysa waa in cid ay waalidka wadaan yihiin oo gudoomiyaha gobolka Saaxiil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo isaguna tukashada salaada ciidda dadweynaha reer Berbera kala qayb galay ayaa halkaasii kala hadlay waxaanu sheegay inuu salaan uga sido madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxaan marka hore idin soo gaarsiinayaa salaantii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo u soo gudbiyay maxaan ku dhahay dadweynaha gobolka Saaxiil oo idin leeyahay ciid mubaarak hadii ilaahay nimcada aad ku shukrido ilaahay uu ku siyaadinaya waxaynu haysanaa nabadgelyo ilaahay roobkii buu noo daasiyay wadarkaysa nimcada gobolkeena ka jirta horoonbar baa mar walba loo tallaabsanaya taasina waxa keenay ilaahay marka ilaahay baa keenay ummadiisuna way isku xidhan tahay waxaynu doonaynaa marka dadweynaheena gobolka Saaxiil oo aan leahay dhammaantiin ba hambal iyo aan idin leahay inaynu nabadda ka wada shaqayno inaynu diyaar u ahaano wixii wada horumar ah ee gobolka ka dhacayna aynu wada diyaar galow nabadgelyada ayaynu adkaynayna insha Allahu ta'ala hadaynu reer Berbera nahay iyo hadaynu reer Saaxiil nahayba guud ahaan dalkani wuxuu ku naaloorayaa waa nabad nabadda qarankani waa lama taabtaan ilaahayna nabadda haynoo siyaadiyo sanadkaas sanadkiisana insha Allahu ta'ala ilaahay bashqo shibar waaqo haynu u gaarsiiyo aad iyo aad baa mahadsantihiin intaasi kadib ayaa Star TV la wadaagay dadka reer Berbera dareenkooda ciidda iyagoo dadkuna halkaasi hambalyo u diraayay dadka kale qoysaskooda iyo qaraabooyinkooda iyo cid kasto ay garanayaanba waxaan ahay nuuradda iraadan askari ka tirsan gobolka Saaxiil ee booliska maxaan ku leeyahay waxaan salaamayaa dhammaan ummada muslimiinta meel kasta ay kala joogaan waan salaamayaa waxaan salaamayaa oo kale ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasta ay joogaan dhammaan waxaan salaamayaa ummada islaamka caalamka meel kasta ay ka joogto marka kowaad waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland saddexda gole qaran saddexda ciidamada qaran saddexda xisbiga qaran iyo dhammaan bulshooyinka heer Soomaaliland meel kasta ay joogto waxaan halkan tahay hambalyada taaniyad ugu dariyay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland munaasabada Ciid al-Fitriga awgeed waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay waxa tiirka qaranka Soomaaliland ku taagan yahay waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland golayaasha qaranka dhammaan Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waxa wadamada islaamka caalamka ku nool oo dhan islaam dhammaan gabi ahaan boo aan salaamaynaa wixii muslimiina waa salaamayaa dhammaan bulshada reer Soomaaliland oo dhammaan salaamayaa gaar ahaan degmada gobolka Saaxiil dhammaan dadkii soo shahiiday halkankan ee nabadgelyada keenay mujaahidiintii ayaan halkan ugu ducaynayaa kuwa dhintay iyo kuwa noolba mar labaadka waxaan salaamayaa shacabiga Jamhuuriyadda Soomaaliland gobollada iyo degmooyinkaba meel kasta ku nool yihiin mar saddexaadka waxaan salaamayaa madaxda qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland guud ahaan madaxda ciidamada madaxda axsaabta iyo dhammaan shacabweynaha Soomaaliland Mubaarak Nirig Star TV